waqtiga ha idiin wacnaado saaxibayaal jimco wanaagsan ayaa idin leenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogeena youtubek aad ka daawan jirteen warbixin xasaasi ah ayaan ku hayaa israel ugu dambeyn waxay soo bandhigtay waxa ay kaso ka samayn doonto ama kasa sida ay noqon doonto kadib marka uu dagaalka soo afjarmo balse aan marka hore ku bilaabo warbixinadii ugu dambeeyey hadii hadda aad ku cusub tahay arrimaha dagaalka ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka jiray kaza waa tan koowaad lix qof ayaa ciidankai israel waxa ay ku dileen guri ku yaala magaalada rafax siba meel markaas horay loosii sheegay inay tahay safety zone ama meel markaasi nabad a ama nabad u ah dadka rayidka ah waa tan labaad israel waxay sidoo kale toogteen oo ay dileen wiil todobo iyo toban sana jir ahaa oo joogay xaafada beyt rima oo ka tirsan daanta galbeed siba dhinaca la hayso afar falastiini ah ayaa saaxib yaal oo dagaalyahano ah inay xamaas ka tirsan yihiin la aaminsan yahay ayaa waxay iska caabeen xooggan markaasi ku sameeyeen ciidanka israel oo doonayay inay galaan gudaha bartamaha ama bartamaha khanyunis ee waqooyiga khaza waa geesta kale golaha wasiirada ee israel ayaa waxa ay yeesheen kulan heerkiisa uu aad u sarreeya oo looga hadlayay balaanka ama qorshaha loo dejin doono khaza marka uu soo dhammaado dagaalka oo aan qodob dambe saaxib ya waa qodobka ugu weyn oon hadda idinla wadaagi doona kaas ayuu noqon doonaa iyo wixii kasoo baxay golahaas wasiirada kulankooda balse geesta kale in imaaraadka ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay hadda oo soo saaro qoraal uu aad oga walaacsan yahay ama uu oga soo horjeedo hadaladii kasoo baxay laba wasiir ahaa oo xagjiriin ah oo israeil ah kuwaas oo maalmo ka hor sheegay in loo baahan yahay in shacabka falastiin ama khaza ay guryahooda ka qaxaan ama si guudba looga raro khaza oo ay dalal kala galaan waxaana wasiiradaas ay sheegeen in ay kala shaqeyn doonaan caalamka iyo dalal badanba sidii falastiiniyiintaas loo soo dhaweyn lahaa oo qaxooti ay ugu noqon lahayeen dalalkooda shalay oo ugu dambeysay sida wararkeeni aan idinkula wadaagay sacuudiga iyo qatar ayaa kamid ahaa dalalkii carabta ee sida weyn oga soo horjeystay hadalladaas kasoo baxay isralhadalladaas kasoo baxay labadaas wasiira israailiyiinta ah daawadyntaas ayaan oga gudbayaa qodobkaas qodobkeena xasaasigaah oo maanta oo jimco ah aan doonay inaan idinla wadaago wuxuu yahay wasiirka difaaca ee dowladda israel ninka lagu magacaabo yov jalland ayaa wuxuu soo saaray qorshaha xiga ama wejiga labaad ee khaza maxaan ka hadlayaa yacni dowladda israel waxay soo saartay sida khaza laga dhigi doono ama ay noqon doonto cidda maamuli doonto israaeil kaalinta ay ku yeelan doonaan falastiiniyiinta iyagana kaalinta ay ku yeelan doonaan marka dagaalka lasoo afjaro laba arrin baa meeshan horta caqabad noqotay dagaalka inta uu socday oo horseedayba in dagaalka xitaa xabajoojin loo sameyn waayo labadan qodob saaxiib waxa weye tan koowaad dagaalka marka uu dhammaado kasayaa maamuli doonaa arintaasaa la isku hayay dalal badan oo mareykanka uu horkacay waxay soo jeediyeen in maamulka falastiin uu gacanta ku dhigo kaza isral way ka hortimid sidoo kale in xamaas ay sii maamusha kaza israel way ka hortimid meel ay jecleyd ma jirin oo israel ay soo shaabixisee qodobka ugu weyn ayuu ahaa qodobka labaad ee adag wuxuu ahaa in xabadjoojin marka la sameynayo isral ciidankeeda laga saaro qaza labadaas qodob ayaa noqday horta mid labada qodob ee madax xanuunka ku noqday dhexdhexaadiyaasha dagaalka aiyosidii dagaal lo joojinlaaa dhdaadiyaasa waa masr iyo qadar iyomarn owaya fikrauaahada marka maadaama israel ay labada soo jeedin ee ah ama xamaas ha maamusho ama maamulka maxamuud cabaas ha maamulo maadaamaaydiideen iyagaa marka hadda waxay la yimaadeen qorsho ah sida khaze ay noqon doonto ninkan wuxuu yiri khaza nooc kalan ka dhigi doonaa oo waxaan ku wareejin doonaa xukunka dagaalka markauu dhamaado xukunka khaza waxaa lagu wareejin doonaa shacab falastiini ah ama dad falastiin ah lagu wareejin doonaa wuxuu yiri israa'il qeyb kama noqon doonto xukunkaas oo si toos ah waxaa farax looga qaadi doonaa falastiin laakiin maxamuud cabaasna maamulkiisana ma aha xamaas maamulkoodana ma aha kadib maxaa dhacayaa kadib waxaa dhacayaa buu yiri annaga oo isra'iil ahna sida aan rabno iyo xiligii aan doonno oo ay naga qabato ayaan howlgal ka sameyn doonaa khaza saaxibayaal arintan si kale marka loo fasiro waxaweye waxa hadda daanta galbeed ka socda oo kale inaan qasana ka sameyno aantagalbeed xiliga ay rabaan ciidankai isral howlgalla sameeyaan dadaa lagu soo qaqabtaa dadbaa lagu dhameeyaa cid ka celinayso ama ka hor istaagan ma jirto sida kazo oo kale oo labadi kun iyo shantii marki ay ka baxeen dib ugamaysoo laaba israel hada kow ah oo dib ugu soo laabteen maamulka xamaas ayaa halkaas maamulayay saas darteed hadda waxay leeyihiin marka anaga banaankan joogaynaa waa tan labaade waxaan ilaalineynaa xuduudda ayaan ilaalineynaa waxaa sidoo kale xuduuda nagala qeyb qaadan doonaa ilaalinteeda ciidamo carab ah mala yaqaano kuli meesha ka imaan doonaan inkasta oo carab aysan mideysneyn laakiin ciidamo carab ah ayaa sidoo kale xuduudda ka qeyb qaadan doonaa waa laba waa tan saddexaade xilliga aan doonno ayaan qasi howlgal ka sameyn karnaa qodobadaas ayaa soo jeediyeen dhanka qazana maamulka falastmuxuu ahay dad shacabah ayaan xukunka u gelin doonaa sidoo kale dad israa'iiliyiin ah oo ka qeyb qaadan doono xukunkaas ma jiro xamaasna sidaas ayaan ku cirabtiraynaa waa qodobka hadda lasoo jeediyey kadib kulankii golaha wasiirada e muxuu ahay israel ay ka yeesheen arintan khaza sida laga dhigi doono saaxibayaal arintan u mahleyn maayo dhinacyada inay aqbali doonaan xamaas iyada ma aqbali doonto waayo iyada israel ma dooneyso arintan inay usii mariso golaha dhexdhexaadinta ee masar iyo qatar inay usii mariso ma rabto soo jeedintaas ay hor dhigto dhadhexaadyaashaas dabcan xamaas ma aqbalayso sidaas darteed marka waxay rabaan in go-aan iyaga u gaar ah inuu noqdo oo iyagu ay fulin karaan agaag wurbixintaas hadda ugu weyn saaxibyaal saaka oo jimco ah si weyn m loo hadalhayo arinta la isweydinaya waxay tahay oo anigana aan isweydinayo waaee ninkan wasiirka difaaca wuxuu yiri ciidamo carab ah iyo kuwo kale oo galbeed ah oo isbahaystay ayaa xuduudda ilaalin doona wawa fahne kuwa galbeedka meesha ka imaadanba way imaanayaan kuwaas laakiin kuwa carabta nationka kuley masar way ku jirtaa qeyb hadalkiisa kamid ah ayaa ahayd oo wuxuu yiri egypt israel anu s a arwarking together to guaranty tigtope vision of that border manaha israel iyo egypt iyo mareykanka waxay si wadajir ah uga wada shaqeynayaan sidii xadkaas looga ilaalin lahaa in weeraro ay ka dhacaan marka dalalkan kale carabta koley hadiiba lasla aqbalo inkasto adag tahay ma garan karo wagaag saaxibayaal arintaas hadda ugu weyn oo ah qodobada ay soo jeediyeen israel siday u dhaqangeliyaan ayaa ah marka tan la isku hayo oo mxuu ahaye su-aale ay ka dhalan doonaan waayo inta badan maraykanka xitaa uu ka mid yahay waxay uun soo jeedinayeen qaabka xamaas xididada loogu siibi doono laakiin mxuuaa maya raalli noqda waxay soo jeedinayaen maraykanka io dalal badan qaabka qasde marka dagaalka uu dhammaado loogu wareejin karo maamulka maxamuud cabaas laakiin ma aysan ka hadleyn sidee horta xamaas xididada loogu siibi karaa si maamulka maxamuud cabaas uu khaso ula wareego taas horta lagama hadleynin ma aqhana sababta ugu wacan akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa xeebaha soo korr intaasi ka hore nabadi